السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو هذا أصحاب تقييمها قدريتهم مدن ألكن واجنا لك عن شروع بحياة دول من وعلى ابن كلفس عسيو حقيقة ورر حقيقة ورنتو كسا ليسن برنامج كيغا دادك كو عصب سبتقراب سارة دادك هروس إلى جوغاني وما سنتهين لاقة سارة ألكن واجنا لك عن شروع بحياة دول من ما انتو حاندين هايا وحاندين هايا وحال المهل يرادو بو آلي ايا وحال لغا سووذي قرشو او لغبا ان لغو دي سهور دقارين يو قروب كاس اي ربان كوحدا نبادي نولو ما انتو وحاني دين هايا ور عصب ايا ندين هايا ور كاس عصبام هاي سلاد علي جيلا ايا هرشب اللو صوودا يو نيكل يرادو قودح بحر مركا وحاليا بنا هاي dowladan maxamed abdullahi farmaajo oo madaxweynaha ka yahay oo gaaminayo war idinka ama quusanaysiin baydaba dadka gaadeen etoobiyaan aad ku xirtay lafta gareen aad ka soo saartay muqtar ruubo waa xirteen dhul samareeb saddex madaxweyne hal madaxweyne cunteen awood u sheegteen magaalada dhul samareeb kaligeed iyadana ma aha wax saxa amba siyaas lagu sii jiraayo ma aha hadda bishii lixaad bishii sagaalaad oo diseembar waxaa la rabaa in maarkino doorasho la galo oo salaad cali jeele iyo ninka la yiraahdo guudax bare laga dhigo madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa warkaas waa warkii ugu dambeeyey habeen hore sida sawirada aad ku aragteen xalay leefka ahay oon soo galay ugaaska xawaadle ayaa loo yeeray kistiisa ayaa la siiyey sawiraha laga soo qaaday waa helnay nimankan haddii lacag ku sii cata waa ku dilin ma noolid waana ku bahdilaya ugaaska xawaad loo qaaday maxamed magaciisiga imaamka iyo ugaaskii ayaa asna ayagana loo yeeray xafiiska ra-iisul wasaaraha waxyaaraha la siiyey waxaa la yidhi salaad cali jeelaan wadnaana la gada idin isma carga yidhiin waan idin taageersannahay waxaas dowladnimo ma aha horumar ma aha waa wax la yaab leh in la kala adkaado maanta oo ciidankii qaranka in cadowga iyo qaranka lagu difaaci lahay beelo lagu kala laayo bulaxa waad aragteen waxa ka dhacay bulaxa xaawa dadkii ciidankii xaram cad iyo gaashaan ciidan badan ayaa ka dhintay marka wax la yaablo waayo maalinta ayna in wiilashteena ku dhintaan waxa micno lahayn wax la qaada kara maaha boobaa la baray iyo biixumbole waan u bukaan ha noolaadka cadoonka shacabka muqdisho canshuur bixiyaa dulma warkaas adin sheegayne waa war sugan oo canshuuran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda.